قدومك اللبذا قل يا دمان حلبانا ذا شرفت له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقهرنتي وحما هدلي اللي هي سورتك اللي هي إنان هلكن سقوني ما أدنو أنقو نبض قبنا وندي أرسن إنان دلكن كجود بنو وقت كان أذك سوى دجرة بعد نمله ومسؤولية هون وحن هل بعنا ذا وقم هذا علينا يا إني هلكن كأفرين كنا سحورتين نفتو دنا سوق الدمين سيان مانتا هلكن سوق جارنو مدن يال يمروين قدون كل بعض أقل يحل بعنا ذا شرفت له سيادوكتين سدح يلواتن كي فبرايو لبعض كن يتضبي يتبان كي يا لي مجا عاوي حلك رئيس الوزراء جمهورية فدرال كا سوماليا مدة سدح سنة يا برأة وان حلك سيئي وحن دل كيجا يدد كيجا أقو أديجي هيركي أقو سريجي أنا جو سجاي أمانة دي أمضى عسريجي دولة نمدا حجيجي إصلاح حساب تنكا أبو ري ندم مالي ذيد وعسر إلى ليي حقوق الشغاله هي عيدنك هجاجي حريرك صاحب عالمك أهل صوماليا سيدو كلانا موجي لقن شقو وان هجر لهين كنا سنتن كرتي إيو حقبا مدن يال يمروين بدون كل وضع أقل إيو حلوان هذا شرفت له ذلك إنه ما أنت وح وكسوجي هاي حالة ذلك بقاله أهوس دعي أمنجي أو سيح ماضي عالمك أو ذلك أنك سي جيسن ربا كل سنة دي سياسيين تسكو قبتي أو ضعيفتي هي هذه لسنا أو سي بربريا شغل أنتي أو حوجيتي أباره أو دبر ديراضي عافي ما درده هاي ست شعب كان أو سي سيادي يفكر كحجر نمو أو سي لبك عليه سيداس درادي مانت دادكيانو وانگا درسو غيان وحي نگا مدنيهين انان امعينو دا عدنمانا اموجنو احكفو غانو ايهو دانا كشقينو اما ندو دو الالينو وانا لك عبسي وغو اديقنو صدن سنو وحانو ماد احان اقو ليسن ويني وولي ان لبكو وجرنو وحالو تريا قلادات كجيرا هوغان كان فرصدا أن مانتا هاي سنو ومد نادر وحانا من سنة إن حبناها بارلمانكو أي سوافجين دونان عدكو دا يدرين كشعبك داد كانو وعي ربان هوغامية قادي كرا مرحلة دا لدرينها شعبك كاسو كوهو بيسن أقون حقوغال نمو فهم عالمي أمانو وصيدو كلاسي سعودسين كرشقوين كي كسعودي دالكا سي أن هالمالين دالكا لوغا لومين لايسنو وافجيو ودها سياسة ديد دالكا كجرا معارضكا محافظكا إمام القبلات يد مركيان اركيد دروفها اللو جرو يباهيدا لوقابو هجان وقت كان لفالقلكا وانا جاي حقال لمدي ذا يباهي ذا ذلك طالع وقال كيجا عقبها تاجن مهمة ذا إلا ذا حي إن شقدي سعتي لسي وضو أهمية حرير كتجن أن الله يهاي صاحب ذا بيش عالم وأن كوكبه وحي يجا كرني لبدي سنو أن كتر سنة صاحب ذا معارضك يو أنا جو أودي أرسن إن أنصحه وحيقة خلدمي انتي ان حفيزك جوغي سيدا لوغو باهي هاي اندن عيادة سياسة دا اللي اسكوادو وحانقو انصدي انان هرتين سو استاغو وان ادن ويديستو عدكينا سيان صوماليا وقبت بنو وقتكان عدق انقو ودجرنا ولا ليال افرت السنو انقو سو سعطا وحي اطهاي دالكي انا مهم وهي تهي دتكينا سيدو كلام مهم وافر سنوان ربنا ان ان ديبو هبينت عيدن كدمايسترنو
وافر سنوان ربنو ان انسو افجر نو ارقاقحسد دلك افيسي وافر سنوان ربنو ان ان رميسنو دستور كاسي ان اهلنو حسلوني سياسدات وافر سنو وان ربنو ان ان كاميرا دلنو وذا هدالله دولد فدرالك سوماليا ايو والالهن سومالي لان وافر سنو وان ربنو ان ان قارنو دورشو قفي عدا وافر سنو وان ربنو ان ان دين عفنتا رميسترنو وافر سنو وان ربنو ان ان ترترنو سنان لانتا سياسدات اي كده حجرتا داد كينا وافر سنو وجانجوين دونتا مستقبل كافرتن كسنو يسو صعود سيدا درتت si loo gaaro hadafyadan waa inaad looga fikiraa cidda loo dhiibayo hoggaanka dalka waa in laga eegaa inuu yahay qof yaqaan tii shalay tan maanta la joogo fahamna ka haysta tan soo socota berri haddii aad i doorataan waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu dhow ee ka libin keeni kara geediga dowladeed ee soomaaliya waxaan ahay qofka qura ee sharaxan ee 3 sano iyo bar hoggaanka dowladda ka tirsanaa muddo 2 sano ahna hoggaanka mucaaradka ka tirsanaa sidaa darteed khibraddaydu waxay abuuri kartaa is-ogol siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay waxaan ogahay shaqada dowladdu halka ay maanta taagan tahay waxaan darsay muddadii aan bannaanka joogay caqabadaha ina hortaagan iyo halkii looga gudbi lahaa waxaan aqoon u leeyahay qaabka loola shaqeeyo iyo luqadda lagula hadlo saaxiibada caalamka ah ee kaalmeeya Soomaaliya dib u habeyntii ciidanka iyo dib u xoreyntii dalku meeshii aan uga soo tagay ayay dib uga dhacday dhaqaalihiina hoos ayuu uga dhacay halkii aan uga soo tagay dalkiina deyn cusub ayaa lagu yeeshay sidaa darteed waxaa ii diyaarsan qorshe degdeg ah oo aan dalkayga ku gaarsiin karo isku filnaansho amni iyo mid dhaqaale xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal haddii aad i doorataan waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka haddii aad i doorataan waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dib u habeynta ciidanka haddii aad i doorataan waxaan dalka ka xoreyn doonaa al-shabaab inta aanay dhammaan muddo xuleedkiigu haddii aad doorataan waxaan 4 sano shaqo abuur kala duwan u samayn doonaa ugu yaraan 100,000 oo dhalinyaro soomaaliyeed ah oo kala jooga guud ahaan gobollada dalka haddii aad doorataan maamul goboleed walba iyo gobolka banaadir waxaan ka dhisi doonaa isbitaallo loogu adeego shacabka loogana maarmo in caafimaad dalka dibaddiisa laga raadsado haddii aad doorataan waxaan dhammaystiri doonaa deyn cafinta si dalku u helo maalgashi caalami haddii aad doorataan waxaan miisaaniyadda dalka muddo 4 sanaha ku gaarsiin doonaa ugu yaraan $2 billion oo dollar haddii aad doorataan waxaan ilaalin doonaa xasaanadda xildhibaanada iyo kala madax bannaanida baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta haddii aad doorataan waxaan ku kordhin doonaa gunnada xildhibaanada ugu yaraan 300,000 sidoo kale waxaan gunnada xildhibaanada ku kordhin doonaa gunno daboosha kirada guryaha xildhibaanada haddii aad doorataan xildhibaan walba iyo qoyskiisa waxay heli doonaan caymis caafimaad oo ah isbitaalada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa haddii aad doorataan waxaan tirtiri doonaa sinaan la'aanta dadka soomaaliyeed ee ka dhex jirta siyaasadda haddii aad doorataan awoodda dowladdayda 50%, waxaan ku bixin doonaa horumarinta dowlad goboleedyada anigoo 50% fadhigaygu uu noqon doono dowlad goboleedyada haddii aad doorataan waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal waxaan halkan ku xaqiijinayaa maanta haddii aan abni keeni waayo inaanan dib dambe hortiina u soo istaagi doonin anigoo xildoon waxaan halkan ku xaqiijinayaa haddii aan cadaaladda ka madax bannayn waayo hay'adaha fulinta dib dambe hortiina uma soo istaagi doono anigoo xildoon haddii aan hantida dowladda ilaalin waayo
dib dambe uma soo istaagi doono hortiinna anigoo xildoona. Haddii ugu yaraan 100,000 oo dhallinyaro ah aan shaqo abuur u samayn waayo 4 sano aan xilka hayo, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiinna dib uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii beesha caalamka iyo Soomaaliya si wax ku ool ah oo Soomaaliya ka faa'iido aan isugu soo dhoweyn weynana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan dhaqaalaha kobcin waayo, deyn cafinta dhammaystiri waayo, oo aan miisaaniyadda dowladda gaarsiin waayo ugu yaraan 2 bilyan oo dollar inta aan xilka hayana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Haddii aan xildhibaanada xasaanadooda ilaalin waayo, oo aan gunnadooda kordhin waayo, oo aan caymis caafimaad xildhibaanada siin waayana, dib dambe hortiinna uma soo istaagi doono anigoo xildoona. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaan xildhibaanada sharafta leh, barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku cad yahay nuqulka aad haysataan. Waxaa ku tafaftiran wax walba oo aan rabo in dalka laga hirgeliyo iyo sidii loo qaban lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee naga maqana waxaan ku gaarsiinay hab walba oo maanta wax laisugu gudbin karo. Haddii aad fursad siisaan oo aan dhaqan gelinno barnaamij siyaasadeedkan aan idiin soo bandhigay, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno Soomaaliyada aan ku taamayno kulligeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka 2 aqal, guddiga doorashada madaxweynaha, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, doorashadu waxay ku aadan tahay 15 May. Waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii halgamayaasha SYL, waa maalin ay Soomaalidu heshay hoggaan curiyay xornimo, sinnaan bulsho, iyo dowlad loo dhan yahay. 79 sano kadib, waxaanu taaganahay in ajendihii SYL oo la casriyeeyey aan ka hirgelinno Soomaaliya, kaas oo ah Soomaali siman, madax bannaan, isku filan, nabad ah, adduunkana ula macaamili karta si qaangaarnimo leh. Sidaas daraaddeed, waxaan si xushmad leh idiin weydiisanayaa codkiinna si aan u rumayno himilada dadkeenna, mirihii halgankii SYL-na loo gurto 79 sano kadib. Mahadsanidiin, ballanteennu waa inaan wada guulaysanno. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.